Xulafada reer Galbeedka ayaa lagu tirinayaa inay ku fashilmeen oo ay qoys ka taagan yihiin kasbashada dawladaha Afrika, waxaana hoos u dhac weyn ku yimi dhaqaalihii ujeedada lahaa ay ku bixin jireen qaarada, iyagoona cagta cagta ay u saareen wadamada xulafada la Ruushka iyo Shiinaha oo maalgashiyo tiro badan oo balaayin dollar ah ku kharash gareynaya soo jiidashada iyo kasbashada qaarada Afrika oo waqtigan waa cusub u bariyay. Wadamada reer Galbeedka oo lagaga awoodo roonaaday ayaa keentay in dalal badan oo qaarada Afrika ka mid ah sanadadii u danbeeyay ay lumiyeen taageeradii ay u hayeen reer Galbeedka. Warbixin laga qoray xifaaltanka quwadaha dunida ee daneeya Afrika iyo isbeddelada dhaqan-dhaqaale ee dunida ka dhacay ayaa muujinaya sida loogu kala awoodda badan yahay dhinacyada dhaqaalaha. Tusaale ahaan, dowladda Mareykanka sanadkii 2011 Afrika dhaqaalaha ku bixin jireen ayaa lagu tilmaamay inuu 4 jirbaar ka badnaa dhaqaalaha ay ku bixin jireen wadamada reer barigu. Balse warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay in sanadkii 2022 dhaqaalaha Mareykanka ku bixiya Afrika lagu sheegay 4.6 bilyan, halka Shiinaha oo kaliyana uu ku bixiyo dhaqaale gaadhaya 204 bilyan oo dollar. Taasi waxaa barbar socda 28 dal oo Afrika oo istaraatiiji ah oo lagala wareegay reer Galbeedka oo dhinaca cadowga ay u arkaan in ay kala wareegeen kasbashadooda, taasoo ay culays ku saarayaan. Waxaa tusaale waa dalka Niger oo laga caydhiyay wadamada reer Galbeedka laguna beddelay Ruushka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in tani ay tahay ciyaar bilowgeed oo weli aan la isgaarin. Xamse Xayid, CBA TV. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ay fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha biligteeda. Intuu soo gudlanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.